wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya iyo hay-adaha danaya nabadda gaalkacyo ayaa magaaladaasi gaalkacyo ku qabtay shir dib loogu eegay nabadda gaalkacyo kaasi oo ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dhinacyada galmudug iyo puntland faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada gaalkacyo ka soo diray cabdulqaadir washington munaasabaddan oo lagu xusayay dib u eegista nabadda magaalada gaalkacyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda puntland guddoomiyeyaasha gobolka ee labada dhinac guddoomiyeyaasha degmada ee labada dhinac hay-ado caalami ah ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabayaashii munaasabaddaasi shirkeenna maanta waa shir kooban waa shir ka bedelan shirarkii hore ee aynu isugu imaan jirnay waa shir dib u eegis oo lagu qiimeynayo heerka ay marayso nabadda magaalada gaalkacyo iyo waxyaalihii wanaagsanaa ee u qabsoomay maamulka labada dhinac iyo guddiyadii isku dhafka ahaa ay ugu horeeyaan guddiga isku dhafka ah ee odayaasha ee nabadda magaalada gaalkacyo waxaa kaloo jira guddiyo kale oo isku dhaf ah oo iyaguna ka shaqaynayay nabadda iyo xasiloonida magaalada gaalkacyo oo haween dhallinyaro iyo ganacsato isugu jira guddigii shaqada loo xil saaray oo sida wadajirka u qaaday mas-uuliyaddii nabadaynta walaalaha ee gaalkacyoodka ah maxaa u qabsoomay sidoo kale waxaa iyana madasha ka hadlay madaxda maamulada heer degmo iyo heer gobol ee labada dhinac dadkii nabadda ka shaqaynahayay baad tihiin xuqta dhabtaa baad og tihiin nabadda waxaan rabnaa halkaan inay hore uga sii socoto nabadda halkaan inay hore uga sii socotaan rabnaa oo horumar la sameeyo oo maalinba tilaabo lasii qaado weligeed nabadu waa laga shaqayn jiray waad og tihiin laakiin nabad isla markiiba burburtay ahaan jirta hadda wax ka bedelan baa la rabaa haddii ilaahay mu ilaahinaha nagu guuleeyo nabaddaas waqtiga ay soo bilaabatay iyo sida ay ku timid iyo wixii laga soo qabtay goobjoog baynu u ahayn wuxuu hadda shirkaani ku xusan yahay dhinacyadii hawshaasi ka dhexaysay inay isla eegaan maxaa qabsoomay maxaan qabsoomin maxaa caqabadoo hortaagan iyo xaggee hadda loo dhaqaaqaa ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa caafimaad inuu na siiyo qalbiga ah gaalkacyo waa mid haddana waxaad mooddaa inay tiro badan tahay waa la soo shaqeeyey nabada waa dhaceen howlo badan waa la qabtay waa la dadaalay ilaahay baa ku mahadsan waxaan rabnaa nuxur inuu ka soo baxo maadaama aad maanta isku timaadeen oo idin hortaaganahay waxaan rabnaa nuxur inuu ka soo baxo ilaahayna idinla garab galo maalintii iyo maanta isuma dhowa oo waxay ahayd maalin xun bay ahayd maalintaan bilownay maantana maalin fiican wey waxaa iyana halkaasi ka hadlay oo war ka bixiyey nabadda magaalada gaalkacyo iyo halka ay marayso qaar ka mid a ururada ka soo qayb galay munaasabaddaasi qiimeyn iyo dib u eegis nabaddii halka sano laga soo shaqaynayay waxaa kaloo jira oo faa'iido ah kalsoonidii dadku ma nabdi karaa oo haddii alak wax ma dhex mari karaan kalsoonidu aad marka hore waa fog weyn meel fog ayay joogtay meesha aan ka soo bilownay iyo intii ka horreysay oo halkan aan ka shaqaynayna nabadda iyo maanta meeshay joogto markaan qiimeyn sameeyo dadka kalsoonidiisu qof walba sidaan sheegay inuu hantiis ku bixiyo diyaar u yahay annagu ilaa iyo diseembar 17 waan shaqaynayna wax qabsoomayna wax tiro lagu heli kara maha taariikhda nabadda gobolka mudug maalinba meel bay joogtaa maanta waxay joogtaa in iyadoo cidna aynaan na waardiyeynayn aan intaan isku nimaadno magaalada dhinaca aan rabnaa isugu tagno waxaan aada u bogaadinayaa ugu shaqo badan gabdhaha guddiga iyo dhallinyarada waa iska warqabna dhallinyaradu waa isku jidhaayo magaalada waa dhex madhaa nabaddu waxay ku imaanaysaa isdhexmarka iyo is-aaminaadda la is-aamino magaalada gudaheedii waa nabad waxyaabaha noo qabsoomay haddaan wax damacnana wax waa qaban karaaya aynu wax qabanno ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda puntland oo isna ka hadlay nabadda magaalada gaalkacyo baraashka waa baraash fiican danteennaa ku jirta ehelnimadeennaa ku jirta islaamnimadeennaa ku jirta dalka innagaa iska leh baraash hal qodob oo kaleta laakiin idii dhiman qadka cagaaran meesha aa u bixiseen magaca ka bedela oo qadka cad u bedela magaca in laga bedelo qadka cagaaro cagaar waa wax xalle qadka waa meel khatara meel dhiig iyo baayo bay mumujiraysaa
magac kale ka qurux badan meesha uu raadiya shirkan ugu magac dara Abdulqadir Yasiin Abdulqadir Washington SBC TV Kalkay